soo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadii aan ugu cusubta subscribe sarkoon beelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo arbaca ah qodob xasaasi ayaa inoo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ay dokumentiyo fahd yaasin oo mar kale baaraya shaqaalaha u shaqeeya dowladda federaalka soomaaliya isla markaasina wasaaradda qaarkood ayaa lagu eedeeyay in ay shabaab ku dhex jiraan hase ahaatee xilli fahd yaasin lagu eedeynayo asi naftiisa inuu xiriir la leeyahay ururka al-shabaab iyadoo weli ay xiran yihiin ilaa 11 ganacsato oo u dhashay beesha abgaal ayaa waxaa mar kale fahd yaasin uu amray in baaritaan lagu sameeyo shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya baaritaankani ayaa looga gol leeyahay in lagu caburiyo shaqaalaha dowladda si loogu bedelo shaqaale kale oo laga keenay gobolada dalka sida ay calansida media u sheegeen howlwadeenna ka tirsan wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha arrintani ayaa keeni karta in shaqaalaha dowladda ama shaqada laga ceyriyo ama in aanay ogolaan in la baaro iyagoo ka cabsi qaba in xogta laga qoro loo gudbiyo si kol hore dhacday kooxda shabaab oo gacan saara leh fahad yaasin agaasimaha nisa hadda ka hor ayay arrintan oo kala dhacday isla markaasina wasaarad ayaa shaqaalahe la tirakoobay la sheegay halka ay degan yihiin taleefanadooda iyo meesha ay ku sugan yihiin noloshooda isla markaasina ururka al-shabaab ayaa loo gacan geliyay isla markaasina shaqaalihii ayaa gebi ahaanba ururka al-shabaab soo weerartay shaqaalahani ayaa looga gol leeyahay mar haddii ay xogtaasi diidaan in laga eriyo shaqada isla markaasina la keeno qaraabada fahd yaasin iyo wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha oo saaxiib la ah madaxweyne farmaajo warqad ka soo baxday wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowladda federaalka soomaaliya ayaa lagu sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee nisa ay baaritaan marsiin doonto dhammaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyada dowladda sida lagu caddeeyay warqadda baaritaankaasi ayaa la xiriira ammaanka waxaana lala socodsiiyey dhammaan shaqaalaha dowladda iyadoo la ogeysiiyey xafiiska nisa ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweyne farmaajo warqadani ayaa ku taariikhaysan 3da bisha Oktoobar waxaana ku saxiixan wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo saaxiib dowla ah madaxweyne farmaajo iyadoo laga codsaday hay-adaha dowladda inay arrintani baaritaanka ahi kala shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uu mas-uulka ka yahay Fahd Yaasin warqadda waxaa ku qoran waxaa si xushmad iyo qadarin leh uga codsanaynaa dhammaan hay-adaha dowladda federaalka inay la shaqeeyaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo baaritaan amni ku sameyn doonta dhammaan shaqaalaha ka howlgala hay-adaha dowladda iyagoo wareysi iyo diiwaangelin intaba ku sameyn doona si loo hubiyo badqab ka amni ee la xiriira shaqaalaha iyo xarumaha dowladda ayaa lagu yiri qoraalkaasi si kastaba ha ahaatee shaqaalaha dowladda federaalka soomaaliya wasaaradaha qaarkood ayaa cabsi xoogan qabo sidii kol hore u dhacday in warbixintooda loo dusiyo ururka al-shabaab kadibna lasoo beegsado oo halkaasi lagu dilo dhinaca kale ra-iisul wasaare Roble iyo wafdigiisa oo soo gebagabeeyay booqashadii ay ku joogeen dalkaasi Kuweit ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka mudane maxamed xuseen Roble iyo wafdigiisa oo horkacaya ayaa xalay dib ugu soo laabtay dalka kadib markii ay booqasho 3 maalmood qaadatay ku tagen dalkaasi Kuweit Roble oo ka qayb galay tacsida iyo ducada amiirkii dalka Kuweit ee dhowaan geeriyooday sheekh sabaax al axmed al sabaax maxamed xuseen roble ra-iisul wasaaraha dalka oo booqasho ugu tagay amiirka cusub ee dalka kuweit sheekh nawaaf al axmed al jaabir al sabaax ayaa gaarsiiyey tacsida shacabka iyo dowladda soomaaliya ee ku aadan geeridii allah u naxariistay amiirkii dalkaasi marxuum sabaax al axmed ra-iisul wasaaraha ayaa shalay subixii booqday xarunta safaaradda dowladda federaalka soomaaliya ee ku leedahay kuweit waxa uu warbixin ka dhagaystay safiirka iyo howlwadeenada safaaradda oo ugu mahad celiyey shaqada ay qaranka u hayaan waxaa booqashada ku weheliyey sii hayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale dhinaca kale ciidamada dowladda oo qabtay rag la sheegay in ay gabar yar soo afduubteen ciidamada booliiska soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in degmada afgooye ee gobolka shabeellada hoose ku qabteen 2 nin oo xilliga la qabanayay watay gabdho yaryar oo ay soo afduubteen sida aan wararka ku helaynay raggani ciidamada booliiska qabteen ayaa xilliga gacanta lagu dhigay gaari BL ahi muqdisho ula raaceen 2 gabar oo walaalo ahi oo maalin ka hor ehelkoodii waayeen kana baafinayeen baraha bulshada dad aqoon sare caruurta yaryar ayaa gacanta ku dhigay raggani gabdhaha baabuurka la raacayay waxa ayna ku wargeliyeen ciidamada booliiska saldhigga afgooye oo markii dambe gacanta ku dhigay raggaasi eedaysanayaasha ahi labada nin ee ciidamada booliiska xireen ayaa muuqaal laga duubay ku sheegay in ay qayb ka yihiin shabakada caruurta yaryar afduubata waxa ayna xuseen in afduubka caruurtaasi lacago lagu siiyey booliiska soomaaliya iyo maamulka shabeellada hoose ayaa weli ka hadlin raggani lagu qabtay degmada afgooye
hasa ahaate booliska qaarkood ayaa meelaha la wareejinaya ayagoo muuqaal laga soo duuba ka hadlayay. Sidoo kale ma jirto wax war ah oo dowladda federaalka ka soo saartay dhacdadani iyo shabakada weyn halka laga hago. Magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa ku soo badanayay caruurta yaryar ee la waayo lagana baafiyo baraha bulshada, waxaana warar soo baxaya sheegayaan in caruurtaasi qaarkood la afduubtay kadibna kiliyaha laga baxsaday. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Soomaaliya ayaa looga fadhiyaa inay raggaani sii dabagalaan isla markaasina shabakadaha waaweyn ay gacanta ku soo dhigaan. Xog xasaasi ah ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo qabtay gaari xamuul ahi oo siday qaraxyo lagu baabi'iyey rabay shacabka Soomaaliya isla markaasina aad u cusla oo la soo gelinayay magaalada Muqdisho habeen hore ayay ahayd markii jidadka qaarkood ee magaalada Muqdisho la furay. Faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaya qarax laga soo buuxiyey gaari xamuul ahi oo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ku fashiliyeen duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose isla markaasina gaarigaasi ayaa u soo socday magaalada Muqdisho. Qaraxaasi ayaa la sheegay in Al-Shabaab ku soo rareen gaari weyn oo dhayna ahi isla markaasina uu ku soo socday magaalada Muqdisho sida wararka lagu sheegay. Howlgalka lagu fashiliyey qaraxaasi waxa uu ka dhacay duleedka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidamada xoogga dalka gaar ahaan kuwa Gorgor. Saraakiisha hoggaaminaysay howlgalkaasi ayaa sheegay in gaariga lagu qabtay deegaan lagu magacaabo Wallamoy oo u dhow Afgooye, sida kale xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgalkaasi. Ismaaciil Siido oo Al-Shabaab u qaabilsanaa deegaanada Basro iyo saddex dagaalame oo ilaalo u ahaa ayay maanta dileen ciidamada militariga Soomaaliya, sida ay sheegeen saraakiisho intii ay ku jireen howlgalkaasi. Maalmihii lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Soomaaliya gaar ahaan kuwa militariga ayaa howlgallo culus oo ka dhan ahay ururka Al-Shabaab ka waday gobollada Shabeellooyinka, gaar ahaan deegaanada xiga caasimada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweyne Waare oo kasoo horjeestay jadwalkii doorashada ee lagu dhawaaqay maanta, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa si adag ugu soo horjeestay bayaankii ay maanta faafiyeen guddiga farsamo ee soo xulista baarlamaanka ee labada aqal ee maamulkaasi. Waare wuxuu soo saaray warqad uu ku naqdinayay go'aankii guddiga farsamada, isagoo aaminsan in guddiga uusan waqtigaani shaqo gelin maadaama uu yahay qabyo isla markaasina ay ka maqan tahay qoondada haweenka. Sidoo kale, warqadda ka soo baxday madaxweynaha waxaa lagu sheegay dhowr caqabad oo ku horgudban shaqada guddiga, waxaana ka mid ahi inaysan jirin awoodsiin iyo tababar loo sameeyey guddiga, sidoo kalena ay qiimeyn u baahan tahay marxaladda guud ee Hirshabeelle iyo in laga jawaabo tabashooyinka ay qabaan beelaha qaar. Si kastaba, qoraalka la soo saaray oo ka kooban laba warqadood ayaa la baahiyey, waxaana ugu dambeyntii lagu sheegay in jadwalka maanta la soo saaray uu ahaa mid aan laga tashan isla markaasina aan ka tarjumi karin xaqiiqda Hirshabeelle. Dhinaca kale, ururka saxaafadda oo baaq u diray madaxweyne Farmaajo, jir jaraa'id oo ay wadajir u qabteen SGS iyo Soma, ayaa lagu soo dhaweeyey war shalay ka soo baxay saddex hay'adood ee kala ah HRW, Amnesty International iyo CBJ ee ku baaqay in dowladda Soomaaliya ay joojiso falalka tacadiyada ah ee ka dhanka ahi xurriyadda saxaafadda Soomaaliyeed. SGS iyo Soma waxay kaloo ku baaqeen in saxaafadda loo ogolaado inay tartanka doorashooyinka ugu soo warramaan si xor ahi oo aan cabsi lahayn, ayna baari karaan arrimaha musuqmaasuqa doorashooyinka. Cabdalla Muumin, xoghayaha ururka SGS, ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya laga doonayo inuu joojiyo ficillada lagu dhibaateyn karo saxaafadda Soomaaliya, sidoo kalena loo baahan yahay in dowladdu dhegaysato cabashada ay qabaan. Xoghayaha ururka Sooma Maxamed Cabdulwahaab Cabdullaahi ayaa sheegay in dalka uu aaday doorasho isla markaasina dowladda dhexe laga doonayo in ay caddayso doorka saxaafadda ee doorashooyinka. Waxa uu tilmaamay in sidoo kale loo baahan yahay in suxufiyiinta doorka kooda sare loo qaado si looga hortago in doorashada soo socota uu dhaco musuqmaasuq xoogan.